taageerayaasha musharaxa golaha wakiilada gobolka Togdheer maxamuud axmed oday muuse hawser oo astaantii socodayntu tahay kaare iyo musharaxiinta golayaasha deegaanka degmooyinka burc iyo buuhoodle rashiid cabdi haaruun oo astaantii socodayntu tahay 209 iyo cismaan faarax jiciir oo astaantii socodayntu tahay 205 ayaa dhoolatus ay ku muujinayeen cududdooda taageero ku soo bandhigay fagaaraha khayriyadda magaalada burco maalinta u dambeysa ololaha ee xisbiga kulmiye kumanaan ka mid a taageerayaasha saddexda musharax ee isku sidkan ruuxaya astaamaha musharaxiintani calanka xisbiga kulmiye ayaa socod ku maray waddooyinka halbowlaha ee magaalada burco kuwaasoo si weyn u muujiyey cududda taageero ee u hayaan musharaxiinta maxamuud hawser rashiid cabdi haaruun iyo cismaan faarax jiciir murashaxa golaha wakiilada gobolka Togdheer maxamuud axmed oday muuse hawser oo astaantii socodayntu tahay kaaro oo la hadlay taageerayaasha muujiyey cududda mugga leh waxa uga mahadnaqay siday u muujiyeen cududdooda taageero waxaana ugu baaqay inay maalinta doorashada ay sidaasi isugu soo baxaan halkaa waxaan ka dirayaa fariin fariintaasi waxa weeye waxaynu doonaynaa haddii alla idmaye inaynu guulaysanno sidee baynu ku guulaysanaynaa biidnillaahi kariim waynu guulaysanaynaa horta waxaynu ku guulaysanaynaa adiga oo yaqaana xildhibaankaadu codaynayso calaamadiisa iyo xildhibaanka baarlamaankaadu codaynayso calaamadiisa iyo xildhibaanka golaha deegaankaadu codaynayso nambarkiisa iyo adigoo kaadhkii haysta oo goobtii aad ka codayn lahayd maalinta codaynta taga taasa qadarka ilaahay biidnillaahi kariim waynu guulaysanaynaa laakiin ficilka inoo horseedaya guushu waa kaa waa in la fahamsanaado taa waxaan uga gudbayaa taageerayaasha xisbiga kulmiye taageerayaasha xisbiga kulmiye waa isku mid xildhibaanada xisbiga kulmiye u tartamaya waa isku mid waa inaynu midowno waa inaynu midowno haddaynaan midoobin oo ayan gacmaha isqabsan taageerayaasha xisbiga kulmiye iyo xildhibaanada xisbiga kulmiye u sharaxnay haddayan midoobin hore u socon mayno waxa aa ogaataan qof kasta oo doonaya inuu kala kaxeeyo xildhibaanada iyo murashaxiinta kulmiye waa qof aan taageere rasmiya u ahayn xisbiga kulmiye iyo murashaxiintiisa waxaan idinkula ballamayaa isku mid baa tihiin hal muraaqib ayaa u ilaalinaya goob walba 15 xildhibaana u sharaxan baarlamaanka kulmiye iyo 13 xildhibaana u sharxan golaha deegaanka ee kulmiye ka sharxan hal muraaqib bay wada leeyihiin isku calan baynu nahay isku calaamad baynu nahay mabda'aasaanu annagu aaminsannahay marka kulmiye midoobo ee aynu insha allahu biidnillaahi kariim aqlabeed baynu ku guulaysananaa aynu guulaysanno ayaynu leenahay kuwa xisbiyada mucaaradka ku jirana nagu soo biiro mid baynu nahay markaasaynu qaranka u shaqaynaynaa waxaa soo bixi doona dee marka isku mid ayaynu waxaynu nahay maalinta ay doorashadu dhammaato haddii alla idmo waxaynu nahay isku mid isku mid baynu nahay maalinta doorashadu dhammaato insha allahu biidnillaahi kariim waynu guulaysanaynaa waxaa laydinka baahan yahay inaynu codayno cunfi ma jiro cunfi ma jiro buuq inaga inaguma jiro haddaan maahmaahayo waxaan odhan lahaa haddaan maahmaahayo buubaalku biyaha uurkiisa ku jiruu ka didaa haddaan maahmaahayo laakiin geli maayo kulmiye waa isku mid wuu guulaysanayaa biidnillaahi kariim aqlabiyad baynu ku guulaysanaynaa soomaalilan ha guulaysato soomaalilan ha noolaato soomaalilan ha guulaysato kulmiye ha guulaysto idinkuna guulaysta aad iyo aad ba u mahadsantihiin jaamac saleebaan cumar bulsha tv magaalada burco